burcadbadeedda Soomaaliya waxay sii deysay markab laga leeyahay waddanka Bangladesh oo madax furasho ay ka qaateen kadib markii gacanta ay ku hayeen muddo bil ah badmaaxiyadu xaaladoodu ay fiican tahay iyo markabka ayaa ku sii jeeda dalka ay sutagay Imaaraadka Carabta sida uu sheegay Misanul Islam oo ah fayeenka shirkadda Kabir Group oo iskala markabka MV Abdalla badmaaxiyada ayaa hab muuqaal ah kula hadlay qoysaskooda waxana arintaasi fududaysay dadaal diblomaasiyadeed oo la sameeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Bangladesh Xasan Maxmuud ayaa dadaal galiyay badbaadada shaqaalaha waxana uu sameeyay xidhiidh joogta dawladda Bangladesh iyo shirkadda Kabir Group ayaa waxay diideen talaabo military oo laga qaado burcada iyagoo door biday wadahada burcadu waxay codsadeen 5 milyan oo dollar oo madax furasho laakiin lama oga in la bixiyay lacagtaasi oo dhan waxa la hubo kaliya waxa weeye in la siiyay lacagtaasina ay keentay inay sii daayaan markabka ay haysteen markabka MV Abdalla oo siday 15,000 oo tan oo dhuxula oo ka soo qaaday dekedda Maputo ee dalka Mozambique ayaa waxa uu ku socday magaalada Dubai markii burcadbadeedu ay ka afduubteen meel biyaha Soomaaliya u jirta 600 kilometer Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنا ايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقا ايقا حفيسكا ايقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121